mid ka mid ah beelaha waaweyn ee dega degmada Oog ee gobolka Saraar oo kula warbaahinay isku yimid degmadaas ayaa ilaamiyay shir ballaaran oo ay qabsanayso beeshaasi, kaasi oo ah mid dhaqan isla markaana siyaasaddu aanay ku jirin. Ugu horeynba waxaa shirkaasi ilaamiyay waqtiga la qaban doono shif aqalka guud ee beeshaasi Cali Xirsi Axmed iyo Uqaasha waxgaradka odayaasha qurba joogta iyo haldoorka beeshaasi, iyagoona gabi ahaantoodba sheegay inuu shirkaasi yahay mid dhaqan isla markaana siyaasaddu ay ka madax bannaan tahay. Waxaana ay sheegeen madax dhaqameedka haldoorka iyo sidoo kale odayaasha beeshaasi shirkaasi ay ilaamiyeen inuu qabsoomi doono muddo 2 bilood kadib. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: xafladda tan halkan lagu qabtay waxaa qabtay reerka la yidhaahdo Cali Barre oo Abdiraxmaan Cali ayaa qabtay. Waxaana lagu qabtay waxa weeyaan dhowr arrimood oo ay nabadgelyadu ugu weyn tahay in la isugu yimaado oo baraarujina iyo aayahooda wixii ay ka yeelayaan. Markuu Abdiraxmaan Cali alla berigaa leeyahayna waxay saamaynaysaa oo isugu iman doonaa shirweynaha Cali Barre ee guud baa isugu imanayaan kharashka iyo soo dhaweynta ee gobashana waxaa leh Abdiraxmaan Cali. Waxaan rajaynayaa Abdiraxmaan Cali qurbajoogooda iyo qolqoljoogooda in nin waliba waxa uu hayo ka soo qayb galo talo iyo tayo iyo adduun, khaas ahaan qurbajooga Abdiraxmaan Cali. Waxaan codsanayaa rag iyo dumarba inaad u diyaar garowdaan inaad soo timaadaan oo aad wixii waajibidu ku akeentaan. Horta waqtiga la qabanayaa shirka waxa weeye waa 2 bilood ka bacdi, 2 bilood ka bacdi weeye. Gogosha waxaa dhigaya Abdiraxmaan Cali, shirkuna waa shir Cali Barre aayihiisa lagaga talinayo, nabadgelyada iyo deriska lagaga talinayo. Waxaan anigu aada u baraarujinayaa qoladiina qurbajooga, arrintan waa arrin weyn. Reerku iska arkay xilkana iyagu qaadeen, Cali Barrena aayihiisa uu kaga tashanayo. Waxaan aada u jeclahay inaad aada hawl weyn idinku guddi samaysataan qoladiina dabadu, si weyn aada uga soo qayb gashaan nabadgelyada iyo wanaagga magaalada idinka iyo dee inta idin maqlaysaaba in si wanaagsan looga shaqeeyo weeyaan. Nabadgelyo ka doonaynaa inaanu ummadda kula noolaano shisheeye iyo sokeeyeba dadka nala deriska ah, sidaasaanu alcaaminaynaa. Muddada la qabtayna waa 2 bilood. Waxaan aad iyo aad u gaarsiinayaa qurbajoogta ku bixisaan oo aad aayaha ummadda aad ka soo talisaan, waayo idinka maskaxdiinna fayow. Shirkanna waa shir aan doonayno in uu shirkii guud ay isugu yimanayeen Cali Barre uu noqdo ay ayuhooda kaga tashaniyeen. Anigu ku hadlaya afka dhalinyarada guud ahaan beesha, waxa aan u dirayaa qurbajoogta dhalinyarada ee aan iskaranino in ay shirka sidii dee uu ahaa miisaankiisu ay muujiyaan oo shirka ay ka soo qayb galaan hiil iyo hoon isla garab taagan. Ruhaantii beeshani waa beesha ballaaran ee degta guud ahaan gobolka Saraar. Ayahayaga ayaanu ka tashanaynaa dadka daris wanaag iyo walaalnimo ayaan kula noolaanaynaa, wax kaloo dhiba ma jirto. Shirarkana weli waa qabsan jireen. Marka qurbajoogta dhalinyarada, anigu dhalinyarada ayaan la hadlayaa, waxaan leeyahay hawshaas inaga inoo taalaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shirkan isaga. Waxaan kaloo halkan aad ugu hambalyeynayaa jiif aqalka siduu nooga waramay hawshuu ka soo galay ceel feen iyo nabadgelyadii iyo baaq iyo baarwaaliga uu noo jeediyeyna. Aad baan u hambalyeynaynaa, waana ka qaadanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa beesha Cali Barre guud ahaan, ama qurbaha joogta ama qolqolsho jooga noqotee, inay shirkan iyo albariga la iclaamiyo 2 bilood kadib ayaad u soo camiraan. Marka waxaan ugu baaqayaa qurbajoogta, qof kasta meel kasta kala jooga, in aydin ka soo qayb qaadataan oo aydin guddidiina si fiican u qabsataan oo aydin qaybta ugu ballaaran soo qaadataan. Dhameeyo wax dhib aho kale oo migrantsa ku dhex jiraana ma jiraan. Sidaa odaygu sheegay, chiefku sheegay, Cali Xirsi Axmed, deegaankan ballaaran ee aynu ku noolnahay, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo.
nabadgelyo aan ugu baaqinaa annaguna waxaanu isku waaninaa oo isku wacdaynaa in aanu si bini'aadamnimola ula noolaano ummadda cid kasta oo maqlaysa hadalkayagana waxaanu ugu baaqinaa nabadgelyo. Ugu dambeyntii waxaa soo afeeray madashaasi lagu eelaaminayay shir dhaqameedkaasi maayirka degmada Oog Cabdisalaan Afrikaani waxaana uu taageeray shir dhaqameedkaasi. Cid kasta oo deegaanka degmada Oog ka mid ah oo wanaag wada hadaanu nahay maamulka waanu kala soo qayb galaynaa oo wax weyn waa imaanayna beeshana waan ku soo dhaweynaynaa. Wax wanaagsan bay ku dhawaaqeen, waxay ku dhawaaqeen shir weyne ama allabari guud oo beesha Cali Bare degmada oo ku qabsanayso. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waanu ku faraxsanahay baaqa. Waxa weeye allabarigaasi waxa weeye wax degmada wax u taraya, deegaankana wax u taraya. Shirkan ayaa qabsoomi doona muddo 2 bilood kadib, waxaana uu shirkani u noqonayaa mid dhaqan isla markaana ay siyaasaddu ka madax bannaan tahay sida ay sheegeen madax dhaqameedka beeshaasi. Cabdillaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Caalamiga Ariel, magaalada Caynabe, xarunta gobolka Saraar.